هدي أي دحديني وذا دلشديني نعب كلا درباحين ميان لبدي جينا نلول وذا دمينين ميان لبدي جينا هاي سقورين دايها كلا دير وركيني وكل كان دي ككو خبي مسنا دوحو خوسي الحاد كي ككو دقي أدو دوف كسان يدي أما دليت كلية هاي يقول دل وحانا هاي تختران كواري أبك وافي وابليكيشن عصري أو كاها قبترة يينا صيف ضد ما مشو أذي قيدا دماري دي سيدا ساد سهل إي في سي بلاس حوالا دتاج إي وليبا بانقي قادا إي وليبا سيدو قال إينا صيف ضد صوحي كرتو دالكا كلاسو دك أب ستوركا أما بلاي ستوركا وافي وايسكو حراها قربة شوكتا يقران شوكتا إن هل كان نوح نوح يا هديبي قصة تيمي إن قصة شعال من نوح يا sadan waxay dhaxmartay wiil iyo gabad ee ku nool magaalada Hargeysa wiilkan iyo gabadhan ay muddo hadii la wada socday Rabiirow wiilki wuxuu tagay wadan kamid wadamadan ayuu jaarkanahay ka bacdi muddo ayuu halkii ku maqnaa muddada uu wiilka iyo gabadhaas kala maqnaayeen xiriirkooda xiriir toosan buu aha laakiin Rabiirow de shakigu waa wax jira ah markasta oo dadku yar kala fogaadaan kalsoonidina way yaraataa dabaan waxa dhacday inay wiilka iyo gabadhe u shaki dhexdoodii soo galay xagga dhanka hawbadnaade wiilka ee aan dhahay dhanka wiilka hawbadnaade ka bacdi waxa dhacday de inuu laysiyar waayay oo inuu kina madam uu qurba tagay oo de telefoonkiisii kula aanu sidii hore ahaanayn gabadhina laga yaabo inay nolosheedii wax ku soo kordheen in la yar kala mashquulay marka shakiguna uu sii siiyade dabatsana waxa dhacday wiilki inuu intii ku oran kara waayay naaday walaalay anigu waan ka shakisanaha gabadhina ka daalik madam weynkii u deeyay xareysan yahay gaabsaday iyadoo waxay u aragtay nin ka maarmayo oo de noloshiisa raaday taa waxay leedahay kul haduu wadankii kaaga tagay uu wadan kale oo de qurbaha noqday tagay diwaan nin maarmay bay leedahay oo iyaduna dhankaas uu turunku kaga jiraa isagena waa kan shakisan isla dhex habadii wadankii markii aad ka timid ee waa lagaalay wareegay aad iyo aad oo waa kan dhawr u fara badan yihiin balse dadkan waxba isuma sheegan nin walba dhankiisa ayuu aaminsan yahay qofku markaan wax sheegan karaynin waa dhibaato Rabiirow dadana waxa dhacday tuunkiisu sii u ahaa loo kala aamusnaa inay muddo bilaaba arintii qaadatay dabatana inantii maalin maalmo kamid ah inay u timi Cabdiqaadir Huriyaan dhehe dadana erayay rooga gaaban halkaa uu kaga sameeyay markaas waxay Rabiirow iyadoo markaa dareenkeedii inantii cabiraysa ayaa waxay leedahay hadii ay dhexdeeni wada dhalashadeeni nacab kala dharbaaxeen miyaan laba dhigeyna nolol wada dhameeyeen miyaan laba dhigeyna ay suquurin daayaha kala dheer warkeeni iyo kulkan duuxa ku qubay kala dheer warkeeni iyo kulkan dhiiga ku qubay misna duuxo hoosiye laxaadkaygi kugu dhigay aduu dhoof ku seenyaday ama dhalayaysa kula yahay igu dhel waxaan ahay dhaqtaran ku waare igu dhel waxaan ahay dhaqtaran ku waare de kolo hadii de wada dhalashadeeni iyo wada jirkeeni dal kala dhantaalay oo deelayna kala fogeeyay di waxay leedahay ama de aad dooftay oo aad dayalsatayba dareenkeedi marka cabiraysa igu dheer waxaan ahay leedahay ay waxay tabayso dabcan de dhaqtar baan ku waare halkaan markay sheeko ka marayso Rabiirow de inankii yeynanti kala maqnaashuhoodi bilow qaatay bilow markii uu qaatay de inanti samirta inankani waxbuu tabanaya de tabasho aan lagu ogeyn hay had heesti Thailand lagu loo ogeey waqtigaaga iyo lumin Soomaayahay markan waxaan leenahay de waxaan lagu loo ogeey inaad adigu tabanayso oo aad cidno bandhigin adigii ku dishootaaye inantii deynaki markay ka samirtay muddo ka bacdi nin dibada ka yimi ayaa gabadhii soo doontay ka bacdi markii soo doontay de gabadhii sidii ba de inankii loogu sheegay inay inantii dee la soo doontay dabatana isagoo bal inankii isle deynantii ka daba tago dee ninkaayi aanay guursanino dee weliba oo loo raaciyay inay muddo intaa lagay sugaysay ayuu isiri dabal wixii bilaha waxaan ku uri dee ragaade
dayntina halkii bay ku guursatay oo day markii uu la soo xiriiray waxay tiri war de nolosheena adiga dhantaalay inaad eere een halkii aad tagtay ha ku kafeeyso isagina halkii buu wax ka hiibanayo guurkii dhac nilantii aqal bay ma kaleeday allah u barakeeyo de wiilkiina sidii buu warankii ugu taagan yoo mar noo leeyay inantii aad dayacay een mar uu leeyahay de wax baan tabanayay mar uu leeyahay hooyay waan sheegan kari waayay marka een isagii ayaa iskula ila meereysay iskula jira een halkii de jacaylkan dhaawacay buu qaaday jacaylkan dhaawacay aad iyo aad ina tinay aqal iyo reer leedahay een sabiir sheekadan waxay ku sheegaysaa marka aad u fiirsato runtii kalgacayl iyo muhiimad ay u haysay aad iyo aad laakiin marka aad tan sheekada si dheeraanayso dadka kalsooni darrada oo ay soo dhex gasho iyo inaanay fiicnayn marka xiriir la leeyahay kalsooni darrada ha iyo midda ka sii daran waxa weeye wax isku sheegid la'aanta markaad waxba sheegi kar weydo aad bay u dhib badan tahay markaa sheekadaasina waa taa waa tahay saamiya sheekadani runtii sheeka dareen iyo qiso xambaarsan bay ahayd waxaana ku tusaysaa in dulqaadku fiican yahay oo laysku samro masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fibre optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam hagarla ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121